السلام الله عليكم صاحب يال كسو دواada YouTube channel-kayga ee Mustafa Al-Adala waxaan ka codsanayaa haddii aad ku cusub tahay bartayda YouTube channel-ka inaad ku soo biirtid oo aad subscribe dhahdid si ay ku soo gaaraan muuqaalada quruxda badan ee halkan soo geliyo maanta waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa sida ugu fudud ee aad ku soo ceshan karto qofkii nolosha kugu cidleeyay ama qofkii aad jeclayd ee ka tagay adigoon u calaalin waliba haddaba 5 talaabo oo aad ku soo ceshan karto qofkii ka tagay ee aad jeclayd qodobka koowaad ugu horeyn ha wicin qofkaas hana xiriirin isku day inaad joojiso xiriirkiisa iyo la hadalkiisaba marnaba ha wicin inta badan dadku waxay sameeyaan qofka markay kala tagaan qofku wuu calaa wuu xiriiriyaa wuxuu mar walba isku dayaa inuu qofkaas helo no ha sameeynin sida isku day inaad qofkaas ka maaranto oo aad noloshaada ka maareyn karto kaliya tus dhoola cadeyntaada waa qodobka koobaad taas qodobka labaad isku day inaad sare u qaadid qaab dhismeedka noloshaada ama qaab dhismeedka jirkaada haddaba hagaaji jirkaada si qofkaasi kaaga helo tusaale ahaan gym samee ama jimicsi haddii aad ahayd qof markii hore aan jirkiisa daryeelin isku day inaad jirkaada qurxisid sida inaad labis fara badan qaadatid inaad carfisid jirkaada inaad jimicsi fara badan samaysid si yacni muuqaalka jirkaada uu u qurux badnaado qofkaasina uu kaaga helo inta badan rag iyo dumarba waxay jecel yihiin qofka jirkiisa hagaajiya taasi waa qodobka labaad haddaba qodobka saddexaad isku day inaad dalxiis gaaban aado si isbuucla ah yacni isbuuciba hal maalin dalxiis aad si qofkaas uga helo sawirrada qurxoon ama meelaha quruxda badan ee aad tagtid adigu booqo gooba qurxoon oo markaasi ma ku dhahay qarash badan gal oo rafaad badan mar laakiin kaliya sawirro qurxoon soo gal sawirrada soo geli barahaada bulshada si uu halkaas ugala socdo farxadaada iyo inaad tahay qof isagaba ka maarmay oo farxad dareemaya isaguna oo markaas ugu dhiirado inuu kula soo xiriiro oo ugu yaraan oo xitaa uu ka codsado inaad mar labaad xiriirkiina dib u soo celisaan ama uun aad si kale aad u wada xiriirtaan isku day mar kasta inaad sawirro qurux badan aad soo gelido baraahada bulshada adigoo muujinaya farxad oo kuna dhaga hadlaynin qasab maahan inaad qofka ku dhaga hadashid kaliya adigu farxadaada muuji isaga qofkaas ka heli doona taasi waa qodobka saddexaad qodobka afraad la saaxiib qof isaga ay daris yihiin ama ay saaxiibo yihiin ama ay xataa is yaqaanaan oo kaaga sheekeeya noloshaada iyo inaad adigu guulo badan gaartay iyo inaad tahay qof wanaagsan yacni qofkaas adiga ha kaa sheekeeyo mar walba isaga wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu qofkaas su'aala kaa weydiiyo adiga kugu saabsan ka waran ninka hebela sidee u aragtaa siduu yahay qofkaasna mar walba wuxuu kaa sheegi doonaa sida dhabta ah ee adiga uu kugu bartay adiguna qofkaas u ahaa qof wanaagsan si uu falcelin wanaagsan kaaga gudbiyo taasi waa qodobka afraad haddaba qodobka shanaad ugu dambayntii qofkaas haddii uu kuu soo laabto ee uu ku soo xiriiriyo ha isku dayin qofkaas inaad su'aalo badan weydiiso tusaale maxaa iiga tagtay intee iiga maqneed maxaa igula dagaashay su'aalahaas ha weydiinin ahaa qof faraxsan kal iyo laab u soo dhoweey farxad ku soo dhoweey wax walba oo yacni maaragtay oo idin dhaxmaray iska ilow ha ku soo hadal qaadin kaliya u muuji farxad cusub iyo nolol cusub uguna sheekay jacayl cusub ilaa markii hore adiga waxa doonayso qofkan inuu ku soo laabto oo aad noloshiina hore u sii wadataan kaliya halkaas ka sii aamba qaada noloshiina cusub iyo jacaylkiina adigoo muujinaya inaad ku faraxsan tahay soo laabashada uu ku soo laabtay isaguna markaas jacayl xadaaf ayuu dareemi doonaa haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan sidoo kale subscribe sar YouTube channel-kayga sidoo kale muuqaalkan like si ay muuqaalada kale ku soo gaaraan mahadsanidin daawadayaal